wasiir dowladaha wasaaradda xanaanada xoolaha ee Somaliland ayaa waxa uu ka jawaabay eedayn xisbiga wadani uu u jeediyay dowladda kulmiye, taasi oo ah in dib u dhac ku yimid diiwaangelinta ay ka dambeeyaan wasiirada ka tirsan dowladda Somaliland. Luqmaan Maxamed Faarax oo Hargeysa jooga ayaa warkaasi noo haya. Cabdirashid Maxamuud Cais, wasiir dowladaha wasaaradda xanaanada xoolaha Soomaaliland, ayaa ka hadlay eedeymo ka soo yeedhay xisbiga mucaaradka ee wadani oo sheegaya in ay xukuumaddu ka dambeyso qorshe dib loogu dhigayo doorashooyinka 2017. Waxa aanu sheegay wasiir dowluhu in xisbiga wadani uu muuqdo mid sii burburaya. Maanta dee xisbiga wadani maanta waxa disaster baa wadanka ka jira, dhibaato ka jirta caam yeeshay oo aan cidina ka baxsan. Marka inay maanta yidhaahaan dubaa loo dhigayaa, waxaan is leeyahay fikir sax ma aha. Sababtu waxa weeye, haddii dadka iyo dunyadu marato dhici doorasho loo qabtaba la garan maayo. Waxaa jira in dastuurkeennu ka hadlayo oo ay tahay waxyaabaha ma garanaysaa awlowiyaadka ama ugu horreeya in wax laga qabto gurmad meel walba laga sameeyo. Waxaa la yaab leh xisbiga wadani wuxuu ogolaa dubudhigista iyadoo aan dhibaato jirin, abaarina jirin, waxba jirin, ayay muddo sannado saxeexeen oo kordhiyeen. Marka cidina maanta ka garaysan mayso billaha kiyo diiwaangelinta oo aan doorasho dubu dhigin oo abaar iyo dhibaato keentay baanu diideynaa, cidina ka garaysan mayso. Arrin kale laga garaysan maayo waxa weeyaan qaranku hadduu isu yimaado tala qaran yeesho. Waxaynu ognahay labadii gole baarlamaan baa joogay, komishankii baa joogay, golihii xukuumaddaa joogay. Marka saddexdii xisbi qaran baa joogay, dee meel ka sarreysa oo go-aan lagu gaadho, intaasaa madaxweynuhu isugu yaaray, meel ka sarreysa oo go-aan lagu gaadha ma jirin. Keligood baanay ka hor yimaadeen. Marka waxaan isleeyahay arrintaasu way si fudud bay u dhaaftay, may ahayn runtii waxay ama ku garhelayaan xisbiga wadani. Runtii anigu uma arko inay tallaabo wanaagsan qaadeen. Maanta ma ahayn maalintii doorasho iyo diiwaangelin, iyo doorasho dee maba jirto, waa diiwaangelin. Diiwaangelinna bil baa la hakiyay, muddo dheerna waa la haystaa. Marka maanta in diiwaangelin laga horreysiyo dhimashada dadka, waxaan leeyahay muddo bilah dee ma hagaagsana. Marka dee wadanna waxaan leenahay markii hore dhib may ahayn oo waa tii la kurkurinaya annaga lafteedu. Asbaabihii xisbiga laftiisa burburka ugu yimi bay ahay ka mid ahayd. Waa Luqmaan Maxamed Faarax, telefishinka caalamiga Somali Cable, Hargeysa.